weli waxaan aaminsanahay ikhtiraaqa ama dhexgalka ugu daran ee aragtiyooyinka xag jirka ahi ay ku sameeyeen dowlad xilligu adkeed inay dowladdan ku jirto. Maxaad ka wadaa? Dee qofka aanan shabaabba u aaminsanayn bal ciidamadii iyo dadkii ku abuuraya wax ka daran baa jira. Aragtida noocaas ah waa marar habaabin. Yacni fikirkii xag jirka ahaaba wuxuu dhex galay dad ku dhex jira dowladdii dhexdeedii. Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada noolaato. Aniguna waa Yaalla Xuseen Cabdi, waxaan halkan ku wareysanayaa Cabduqaadir Sheekh Cali oo loo yaqaano Baqdaadi. Waxa uu muddo dheer ahaa xildhibaan ka mid a golaha shacabka, waxaana uu kasoo mid noqday xukuumadii dalka soo maray. Waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtooyada waddanka. Barnaamijkan waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo xaaladda waddanka iyo waxyaabaha uu ku tilmaami karo markay timaado doorashooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, iyo sida uu rajaynayo xaalka waddanku inuu ku dambeyn doono. Baqdaadi, kusoo dhawo ha noolaato, aad aan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Walaalayaan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay yani soo dhaweyntaada iyo barnaamijka aad marti qaaday. Way soo dhawow, aad aan ugu faraxsanahay. Sidoo kale, ugu horreyn waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo muddaad ku jirtay dowladda Soomaaliya. 13 sano ayaad ahayd xildhibaan, xukuumada kala duwan aad kasoo shaqaysay. Haddii aad tilmaanto mushkiladda Soomaaliya, maxaad ku macnayn lahayd? Mushkiladda Soomaaliya walaal waxa weeye, waxa ugu weyn ee mushkiladuhu waa badan yihiin oo lama yiraahdo arintaas baa keentay. Waxaan iyo arintan xagal qof walba xagal buu ka fiirinayaa, marka way tacdudayaan. Mushkiladuhu way tiro badan yihiin. Hase ahaatee, waxa ugu weyn waxa la yiraahdo hoggaan xumi ama hoggaankii u munaasabka ahaa dalka oon weli la helinin. Hoggaan khibrad dowladnimo leh, daacadnimo leh, aqoon leh, karti leh, afartaas tiir oo ay ku taagan tahay weli ma helin. Dad daacada oo ka daacada inay dalkoodu dowlad noqdaan, hogaamiyaan, way soo mareen, wayna u badan yihiin hoggaanku. Laakiin waxaa laga yaaba inaysan khibrad lahayn. Kuwo laga yaaba inay khibrad leeyihiinna waxaa laga yaabaa kartidu inay ku yartahay. Kuwa khibraddiina aan lahayn laakiin aqoontii leh, qof aan khibrad lahayn aqoontiina leh inuu yimaado. Marka waa 4 tiir oo isku dheelitiran. Marka duruufta dalka uu ku jiro, qofku ay u baahan yahay waa inuu noqdaa qof isku dheelitiran. Maxaa yeelay Soomaaliya maaha normal dal iska caadiya oo la maamulayo, maaha dal institutionskiisa dowladnimo ay dhammaystiran yihiin, dal iska xasiloon sida dunyada dowladaha ka jira oo bimjirad lagu tartamayo. Yaa noo fariisanaya kursiga liidka oo dekreetooyinka noo saxeexaya, brotokoolada adduunka nooga qaybgelaya, oo magaca madaxweyne la yiraahda qaadanaya? Soomaaliya waxay u baahan tahay yacni hogaamiye u baahan tahay, qaa'id bay u baahan tahay, madaxweyne uma baahna. Yacni qof ummad dhibaataysan oo marxalad xun ku jirta ka bixiya. Waxay u baahan tahay qof taqyiir ama isbeddel abuura oo dalku aada buu u dhibaataysay, dhibkan ka saara, dheefta u saara. Hogaanka noocaasna weli ma helin. Inta hogaankaas uu dalku helayana wuu dhutinayaa. Marka adduunyada ujeedina way soo wada martay duruufa noocaana ama kuwa kasii daran. Hase ahaatee, maalinba nin baa u kaca, ninkaas baana alla sabab uga dhigaa inuu ka saaro dhibka. Way muddo dheeraa dowladnimada Soomaaliya la dhisayay, hogaamiyaalaa kulleyba soo marayay, madax badan baa soo martay. Adigu 12 sanaad siyaasadda iyo dowladda ku jirtood xildhibaan ahayd, golaha wasiiraad ka mid noqotay. Marka maxay tahay hogaan xumada la sheegay? Hogaan xumadu personaalka qofka inuu xun yahay macnaheedu maaha. Laakiin waxa weeye, kasoo qaad darawalnimaa qof walba ay uu soo istaagay. Darawalnimadii waa loo tartamay, nin walba ay gaariga waa wuxuu noqday darawal wadi kara. Laakiin dee duruufta aada ku wadaysid iyo dalka aada ku wadaysid waa inaad garanaysaa. Hogaan xumadu jirtahay waxa weeye, qof walba wuxuu isleeyahay maanta waad ka saari kartaa. Laakiin khibradihii loo baahnaa hadduusan lahayn, hadda madaxweynaa jooga, 80-yadii baa dalka ugu dambeysay. Dowlad baa jirtay, maskaxdiisa tiibaa ku hartay. Waxaa laga yaabaa bartii nalku uga dimay inuu haddana ugu soo laabtay. Uu isleeyahay marka bartii bay joogtaay kasii wad 30 sano oo
dhibaato abaana ka dambeysay. Madaxweyne madaxweynaha ka horreeyey xafiis u tago ee dowladnimo ama xil u qabto waxaa u horreeyey madaxweynenimo. Madaxweynihii kasii horreeyeyna sidaasoo kale xaluma jira kusii wad. Taas macnaheedu marka waxay keenaysaa dee khibradna laguma yeesho xafiiska dalka ugu sarreeya. Macnaheedu waxay la mid tahay qof dugsi dhexe, dugsi hoose, dhexe, sare, jaamacad aana soo dhigan oo fasal PhD soo fariistay. 30 sano haduu ku dhex jiro miyuu wax ka faa'iidaya? Kama faa'iidaya, ilan wax kale unbaa meesha ka socdaba. Waa inuu horta qoraalkii iyo akhriskii wixii hoos ka soo bilaabo soo maha. Dowladnimadu waxay u baahan tahay qofku inuu hoos ka soo bilaabo, ka shaqeeyo, barto. Haddii uusan qofkii dowladdii uu barto, haddana waxay u baahan tahay specific dowlad gaar ah haddana oo la yidhaaho Soomaaliya, oo leh qaab gaara leh dadkeeda iyo dalkeeda, geopolitikada dadka iyo demograafiga ummadda isay u kala joogto, garanaya xaaladda dalku ku jiro, garanaya cudurrada jira, garanaya markaasbu qofku atashkiis nisful cilaaj. Inuu horta qofku cudurku garanayo waa daawada barkeed. Marka qofka la baaro, baaritaan loo diro, markaas kadib buu dhakhtarku daawadii garan karaa, ama waa inuu yaqaanaa maruu qofka wareysto oo fiiriyo cudurradii jiray, markaas uu garto. Markuu garan waayana uu sheebaar u diro. Mushkiladda jirta waxa weeye qof aanbaad xanuunka jiraba aanan garanayn markuu yidhaahdo anaa daaweynaya, bal waxaa kasii daran qalliin uu u baahan yahay, uu yidhaahdo anaa qalliinka samaynaya, inuu uga daray u badanaysaa. Waa anigu marna ma dhaliilaayo oo daacadnimo xumi ma oranayo, laakiin walaalkay wey ninkan aad baan u jeclahay, intay cid kale qalliin iga samayn lahayd anaa qalanaya haddaad tiraad xididada jaraysa wadnigaad banaanka dhigaysa. Waaya marka Baqdaad dadka dowladnimada wax baranaya ee ku dhex barbaaraya ee ama xilal kasoo noqonaya, xildhibaano kasoo qabtay ama wasiir kasoo noqday ama agaasimiyaal kasoo noqday, dowladnimada ay baranayaan maxay tahay? Haddiiba laleeyahay tii 40 sano ama 50 sano ugu dambeysaba dowlad wax lagu barto fiican oo dad Soomaali oo fiican soo saarta uma jirin. Walaal, horta mushkiladda jirta waxa weeye dowladnimada Soomaaliya qofka ku dhex jira iyo uu uga aqoon badan yahay maalin kastaahina wuxuu dareemayaa cillad soo korodhay. Qabyo way ku jiri kartaa qofka eriyo. Haddii qofkaasi daacadnimadu ay ku yartahay, haddii qofkaasi kartidu ay ku yartahay, hadduusan aqoon uu waxaan ku fahmo uusan lahayn, dee khibradda keligeed inaaf maho kuma filnaa. Khibrada keliya kuma ay filnaanayso, eriya mucayanu khibradeeda yeelan karaa. Waa dhismaha oo kale, dhismaha hoos buu ka bilowdaa. Laakiin hadduusan injineer ahayn cidda dhisaysa, hadhow markaad korkeysa soo dumiya soo maha, khibradda aan aqoonta ku dhisnayn ayada naftirkeedu hadhow waxaa laga yaabaa inay dhibaato keento. Dowladnimo hadda kasoo qaadan ku jirnaa dowladda Soomaaliya, qofa madaxweynaha, madaxweynuhu wuxuu dowladda u joogaa wax la yidhaahdo strategic level, heer istaraatiijiyadeed buu joogaa. Xukuumaddu waxay ka shaqeysaa policy level bay dowladda u joogtaa. Wasiirada markay kasoo tagto, wasiirka koowaad iyo wasiirada kale, maamul bay imaanaysaa. Agaasimaha guud baa ugu horeeya, plan level uu qorsheeyaa, waxay u daadegaysaa agaasimo waxaadiyo, project level mashaariic bay ka dhigaan, way kasii degaysaa operation level howlgal cidii operationka samayn lahay. Hadduu madaxweynuhu u fakarayo marka operation level oo heer operation u fakarayo, orodkuna waa ka dhammaanayaa, wuxuu qabanayana ma leh. Waxay noqonaysaa afama yumshi mukiban calaa wajhi ahada ama yumshi sawi calaa siraati mustaqiim, qof lugaha ku socda iyo qof madaxa ku socda isku mid bay noqonayaan. Markaasaad waxaad arkaysaa madaxweynihii iyo dad baa ishaysta, isku dhac baa jira. Dadkani waxay iskugu dhacayaan, waxay isku shaqaba yihiinba maaha. Dowladnimada waad aragtay, warqad baa agaasime qoraya. Markuu qorayo og buu leeyahay wasiir ku xigeenadiisa, wasiirkiisa, ra-iisul wasaaraha,
madaxweynaha intaas ku socodsiinaya. Macnuhu waa jaranjaro weeye. Warqadaas agaasimuhu sameeyey xogteeda waa inay gaartaa madaxweynaha. Og waa in loo dhiibo qof gaarsiiya oo xafiis walba warqadda uu leeyahay uu gaarsiiya. Ay intaasiba la socdaan sida wax ay u socdaan. Marka amarku uu soo degana sidii oo kale meesha ugu hooseysay ayay sii gaartaa. Waxa weeye marka dowladnimadii qofka madaxweynaha noqonaya hal buu ka yahay. Shan shay buu mid ka yahay. Waa xog iyo talo, go-aan, fulin iyo oversight la xisaabtan u kuurgal. Xogta hay-adaha qaabilsan, hay-adaha intelligence-ga iyo hay-adaha noocaasa baa qaabilsan oo qaybo kala duwan leh. Xogta dalka ama ha khusayso food security, ha khusayso ama amnul fikri, ha khusayso ama maxaan kuraa midka kale fisikaalka, ha khusayso noocyada kala duwan ee problemska iyo tharaadyada iyo dhibaatooyinka dalka ku wajahan. Horta xogaheedii cid ehel u ah waa inay kuu keentaa aan interest gaara ka qabin, daacadna ka ah. Hal meelna waa inaysan kaaga imaan ee institutions kala duwan ba adduunku uu leeyahay si xog isku dheelitiran ay u timaado. Xogti markuu helo waa inuu khubaro helaa qofkii, advisors, la taliyaal, la taliyaha noocan, la taliyaha noocan, la taliyaha noocan. Markaas kadib uu go-aan istraatiiji qaadanaya. Wuxuu u daadejinayaa marka hay-addii fulinta, ciddii fulin lahayd u daadejinaya. Ciddii fulin lahayd markii ay u daadegto, ciddii fulin lahayd baa shaqadii qabanaysaa xukuumaddii ah. Istaabiyadii policy u samaynaysaa, sharciya ka samaynta, waxyaala badan oo madaxweynaha dhow kusoo laabanaya oo go-aano u baahanaya way jiraan, oo maamul bay u dhisaysaa, decreta looga baahanaya, sharci bay u samaynaysaa, baarlamaan ba ansixinaya waa u baahanaya hadhow decreto. Laakiin way ka tagtay arrintii direction buu bixiyey istaraatiiji ah hay-addaasi ahday. Hay-addii waxaa jira hay-ado kula xisaabtamaya wixii inay dhacaaneen kale, ama riqaabo maaliya sida hanti dhowro xeer ilaalino ha noqotaan, ama mid sharci ha noqoto sida baarlamaanka oo kale. Haddii marka all in one ay noqoto, marka all in one-kii xataa intay ka gudubto ninkii mas-uulka ahaa ee dadku doortay, shaqsi banaankaas jooga ay gacanta u gasha ka war, oo nin uu xogta keeno, taladiina la weydiiyo, maxaan go-aansanaa la yidhaa saan aan yeelno yaa go-aankii asagoo wax ka gaaro, yaa u dirnaa aniga ha la ii dira u yidhaahdo asagoo la iscontroolayo, shantii hadday hal qof iskugu tagto waa dhibaato. Marka dowladnimada annaga maanta aan haysano horta waa dowladnimada noocaasa. Waxaana keenaya shaqsiga mar walba hoggaanka noqonaya baanan light ama iftiin aqoon iyo khibrad ku dhisan buusan lahayn. Haddii uu light qofku iftiin uusan haysaninna, wuxuu ku khasban yahay inuu yidhaha gacanta iqabo qof, indhihiibu qofku laayahay ama waa mugdi. Cidduu is yidhaahda niyahow ciddan baa ku aragti dhaanta, buu gacanta iqabo leeyahay. Waxaa laga yaaba cidda u dhiibanayo gacanta inay asagaba ka khibrad yar tahay, ka daacadnimo yar tahay. Marka waxay noqotay marka god un dowladnimadii maalin kasta god ha lagu shubo. Laakiin anu waxaan aaminsanahay soomaaliya problemskeeda markii aada barbar dhigtid problemada adduunka ka jira qaar oo in badanna adduunyadu ay ka kacdo, soomaaliya way fudud tahay problemkeeda haddii loo fiiriyo ummado ka kabsaday ama ka kabsan raba problemska ka jiray. Adiga marka ka cabduqaadir ahaan, muddada aad dowladda ku jirtay oo aad hay-adaha dowladda ka shaqeynaysay, maxaa dhibaato ah oo aad istiray waa kugu kalifayaan inaad wax ka qabato oo aad u istaagto xilka madaxtinimada Soomaaliya? Walaalow, horta Ilaahay baa qofka bini-aadmiga ah garanaya. Hase ahaatee, waxaan arrintaas ku jeclaan lahaa haddii cid aan isiraahdo way kugu dhaantaa, waan ku taageeri lahaa, garab baana ku siin lahaa. Waxaana jeclaan lahaa sida adduunka dadka dhibeedyada lagu sameeyo, in qof walba ay qorshayaasha siyaasadeed iyo dalku xaaladiisa iyo wixiisa dhibay dadka loo furo. Aniga 12 sano oo systemka ku jiray, maalinna inaa safar gaaban aada ma ogiye. Horta dalkan joogay cunugkayga iyo qoyskayga aana maalinna ma dejin magaalo Muqdisho ka baxsan. Baasaboor aan ka Soomaaliga ahayn dowladahan dariska waxa ahaadee ma qaadan
booliska day deganaansho baasboorkayga ka arday nimada ka dambeeya laguma dhufan cunugkayga iyo qoyskaygana laguma dhufan agaasimo qofka soo gaaraan wuxuu raadiyaa halkeeba reerkii caruurta degsataa waxay u kalifayna waxay jacaylka dalkayga waxaan mar walbana u taagnaay oon jeclaa inaan culayska madaxweynenimo iyo wax u dhowba aanan qaadin aan kaalmo u noqdo cid culayskaa sita waxaa la yidhaahdaa wasiir waxaa wasiir ereyga la yidhahda waa erey carabiya maa sumiya lwasiiru wasiiran ilaa lixamlihi lwisra culaysku wuxuu ka qaadaa waa tiirarka sida qiyaadada ama hogaanka anugu mar walba waxaan jeclaa ama tiir inaan noqdo ama dhagax tiirarka ka mid a inaan noqdo hase ahaatee markaad sidid ya dee garbuhuna waa ku go-ayaan waxna isma soo tarayaan waxaan isleeyahay marka dalka soomaaliya iyo dadkiisa iyo dowladnimadiisa maanta jirta iyo xaaladda dalku ku jiro intaba khibrad ku filan baad cabdulqaadirow leedahay aragti iyo qorshayaal aan tijaabiyeyna way jireen waxaan diyaar u ahaa oon garab taagnaa madaxweynaha hadda jira oo nina daacadnimo yacni ku malayniyan ku ogaa welina aan ku malaynayo ahaa hase ahaatee dee qofku markii uu saan kuu sheegay weeye asagoo caloosha dooxaya oo dhiigga qulqulinaya wixii hadduusan garanaynin oo wadnihii xididadiisii jarjaraya uu leeyahay nin iga fiicanna ma jiro daacad baan ahay ee dadki waa naf qofkii naftaadba ka goynaysa waxaa laga yaaba operation fudud inuu ahaa waan garab taagnaa saan u garab taagnaana waxaan markii dambe dareemay aragti ahaan baan marka soo mabaadi ma jirto adduunyada xisaabteedu aragti ahaan baan ku kala tagnay madaxweynaha waxaan la dhisay si volunteer ah baan ciidamaha aan ula dhisay sagaal bilood gudahood baan ciidan anoo muwaasafaad gaara tijaabo ku samaynaaya aan ku tusay daacadnimadooda iyo maxaan ku rahdaa niyad wanaagooda laba shay fasaadul akhlaaqna aan qabin oo mooryaanna ahayn oon balwad lahayn fasaadul caqiidana qabin oo dadka dhiiggooda xalaalsanayn iyo hantidooda in la helo sagaal bilood baa intaan kula aruuriyey 2300 oo ciidana oon tababarkii dalka lagu tababaray istaraatiijiyadeed hameyi maali aan ugu soo jeeday lagu xoreeyey caasimad gobol oo dhan oo magaalada u jirtay wax yaro marka oo shan buundo oo buundooyinka maxaan ku irahdaa ugu muhiimsan ee shabaabku kasoo gudbin jiray qaraxyada ugu waaweyn 14 October baa la yidhahda lagu qabtay bay haddana magaalada marka intay shanleeyeen baan banooni kusoo ciyaarsiiyey waxaan isku aragti ka ahayn in dalkaani marka koowaad uu u baahan yahay xasilooni amni in lala raadiyo in laga qabto cadowga dadka dhiiggiisa jaqaya ee qulqulinaya waxaan arkay madaxweynihii hore waa laga daran yahay warma ninka masaajidka dad ku dhex dilaya ee culumay caamo aan u kala soocayn ee madax iyo majo nin la maamulaya aan u kala soocayn ee mid yar iyo mid weyn iyo maamo iyo maxaan ku rahda caruur aan u kala soocayn ee wax kale iska daaya ayaga lafahoodii dilaya ilaa qof isqarxiyay maxaa cadowga koowaadba wuxuu ku noqday lafihiisii aakhriya adduunba isdhaafiyey ma wax ka daran oo koonkan jira khawaarijtaas hum sharu lkhalqa walkhaliiqa shum sharu lkhalqi walkhaliiqa kuu nebigu yiriba kuba tilmaaman ood iskaba dareemaysa ilan makhluuq ka xun miyaa jira qof nafsadiisi dilaya yaa ka xunuu kuleya markaasaga yaa ka daran waxaa ka daran siyaasiyiintan nimankan dalka googoyna maamul goboleedyadan balaayadan waxaan markii la xaliya nimankaas oo iska xalismayaan saas u aaminsan yahay aragtidaas ayadaa marka xanuun badan bay igu beerta oo igu riday hadda dalkiina haddaad qof intaa iska aamintid qofkiina ilbiriqsi maskaxdiisa lagu bedelayo dhibaatadeed ay leedahay markii hore ood ciidamada dhisaysay iyo qorshe aad samaynayseen mabaadida aad isku ku qanacday aad ku wada socoteen maxay ahaayeen maxaase isbedelka keenay mabaadidaan ku wada qanacsanayn waxay ahayd dalkan inay daruuri tahay in shabaab laga qabto mushkiladda ugu badan oo dalka haysataana inay tahay wax la yihahda alamnu fikri ilan wax walba sabab bay leeyihin ma ogta amni qadaaya soomaaliya cunto iskuma haysato maanta soo maa
dhulkeeda ka badan nolosheeda ka badan amniga maanta ugu daran oo ay haysato power struggle jabhadihii iyo abuurayeen oo shalay way jireen laakiin kan hadda la abuuray waa midkaas ninkaas aragtida noocaasa qaba waa uu ku qanacsanaa arrintaas iyadoo aan iskula qanacsanayn in horta dalka shacab laga xoreeyo markii laga xoreeyo dalka one man one vote doorashaa laga qabto axsaab loo furo waxaa ir maalintii xasilooni amni aada keentid waxaan kuu ballanqaadayaa legacy 20 sano ordankan 20-ka uu dalka xukumayo iyo rag lamid ahaa oo adduunka isu ka soo teliyay inaad horta xukuntid maxaan ku rahaa legacy iyo sharaf iyo cizina aada dalka maxaan ku rahdaa aada uga tagtid waan arrin la xaqiijin karo aada aada u fudud soomaali dad walaalo weeye dadka ugu caatifad badan weeye hal shay qofku markuu qabto 100 bay u saarinayaan fiicnaanta alla muxuu fiican yahay lagu leeyahay marka waxaana dadkan emotionka oo caatifiga hadhow ayagaa ku dooran doono dalka aanan xasilino ilaahayn imkaaniyaadkii uu na siiyey fursada dowladdaan heshayd fursad dowlad soo heshay ma jirin dowladuhu maxaan ku rahdaa ama sistemyadii ka horreeyey qaarkood ciidan ma haysanin hub ma haysanin dowladdan 200 oo baabuur ka badan oo gaashaaman bay haysataa ciidamo kala duwan oo la tababaray bay haysatay imkaaniyaadkii bay haysatay waxaasoo dhan maxaa loo sameyn waray waay mushaarka loo siinaa ciidanka maxaa hubkii rasaasta ee gaadiidkii loo keenay maxay tahay ujeedadu goolku waa maxay waa amni soomaa ka waran haddii maxaan ku idhaahdaa amnigii ciddii halaynaysay aan anigu aamino inaysan halis weyn ahayn waxaasan dad baa ka dhaadhicinayay oo influence ku sameynayay saaxiibadiis weli waxaan aaminsanahay ikhtiraaqa ama dhexgalka ugu daran ee aragtiyooyinka xag jirka ahi ay ku sameeyeen dowlad xilligu adkeed inay dowladdan ku jirto maxaad ka wadaa dee qofka aanan shabaabba u aaminsanayn bal ciidamadii iyo dadkii ku abuuraya wax ka daran baa jira aragtida noocaas ah waa mararhabaabin yacni fikirkii xag jirka ahaabaa wuxuu dhexgalay dad ku dhex jira dowladdii dhexdeedii marka dowladda iyo ciidanka kulli waxay aaminsan yihiin ama laga dhaadhiciyay in siyaasiyiintu yihiin cadow koobaad maya dowladda dad badan bay dowladdu ka koobanta laakiin waxaa ku dhex jira ashkhaas muhiim ah oo u arka inay cadowga koowaad siyaasiyiintu yihiin dadka ka aragti duwan siyaasad ahaan ka mabaadi duwan siyaasad ahaan adduunka axsaabta wax loo sameynayo oo u tartamaya wadanka ay la wareegeen inuu yahay wadan dimuqraadi ah oo sidaas loo kala aragti duwanaa ma oga miya may wadanka saas ugama fikirayaan wadanka ay ka fikirayaan ninka kule ka waran axmed diiriye oo reer hebel ah miyaa aniga iga baawar weyn axmed diiriyeba dalkan uu xukumay soo anigu ma xukumi karo war axmed diiriye system aan sharciyad ku dhisnayn buu hogaaminaya wuxuu doonuna samayn karaa wax sharciya ama qaanuun ama nidaam xadidaya ma jiro caalamiya iyoninku u yahay marka ma fahant marka xukun u haystaaba inay marka nidaamkaas nidaam lamid ah ninka raba inuu meeshan laga hirgeliyo laga daba hadlin qaar dadka la xirxirto ninkaas adebaadaya ee lacagta ka aruursanaya ee ku rabadilaya ee ari xero ku xaraysan dadku ay u yihiin ninkan u arka inay tahay waxa keliya ee la samayn karo cidda ka hortaagana ay tahay dadkan siyaasiyiinta ee buuqaya ee la xisaabtanka samaynaya ille mucaaradnimadu waa muraayad baa la yidhaha mucaaradnimadu waa muraayad adugu muraayad subax walba ma haysatid fish indhahaga iyadoo ku yaala lagaa dadka inaad iska dhex gashid marka ninka mucaaradka wuxuu ku leeyahay fish buu isha ku leeyahay diif baa ka socda cuntadii uu soo cunay afka kama tirtiran buu ku leeyay waa muraayadaadi soo maaha ha ku dardara hadduu rabo ma fahanta laakiin waa inaad ka faa'iidaa ugu yaraanaad waa istootoosinaysaa waa isqurxinaysaa dalku marka walaalow aragtidaas ayada ah markaan ku arkay anigana waxaan doonayay dalka intuu xasilooni laga sameeyo 3 darajo way dowladnimadu darajada koowaad waxa waaye xasilooni amni darajada isla darajadaas baa laba isteeba isteeb kowaad darajo waa xasilooni jaranjarada koowaad xasilooni amni weeye jaranjarada labaadna waa xasilooni siyaasadeed danaan amniyan u xasilinna siyaasiyan umaba xasilayaba brioritiga haddii
awliyadkii horitabintii haduu ka hadlaabo dadku waa dhibaato horitabintii marka haddaad tiri siyaasiyiintaanan la dhiilgaraynaya si weliba aanan amniga wax u dhimaysa ula dhiilgaraynaya amnigiina halaysan yahay cunsurka ugu xuma ilain dowlad hadda ma nihin dowladnimada waxaa la yidhahdaa ixtikaaru lcunfi bidariiqa sharciya muquunintu inay cid gaara gacanta ku hayso qof walba qori buu haysta soo maha qof walba inuu isdifaacu rabay in muquunintii iyo adeegyadii iyo wixii qof walba ay meel uu ku haystay intii lasoo aruuriyo meel la isugu keeno si siman say dadka ugu kala gaaraan marka cunfigii marka muquuninta maanaha hadda gacanta ku hayna dowladdu intay xirtay in ka badan shabaab baa xiraya intay ganaaxdo ama lacag qaado ama samayso ka badan asagiiba qaadaya maxkamada shabaabe way ka tanfiid iyo barnaamij kuwan ay badan yihiin kumanaan buu dadkii laynayaa muquunintii marka ma adiga keligaaba meesha dowlad ka ah awood adigii ummaddu marka dowlad ma jirto kuud iyo marteel bay dadku u dhexeeyaan bayna almudraqati wasandama marteel iyo kuud bay u dhexeeyaan laba dhagax dhexdood bay dadkii ku jiraan dhinacaana dowlad baa ka muquuninaysa dhinacaana shabaab baa ka muquuninaya awooddu waa inay dhinac iskula dhacda dadku si u nafisaan meeshaan adiga canshuur baad ka qaatay qofkii canshuurtu mar ka qaadaysa maxaad uga qaatay inuu amni helo soo ma adeegna helo amnina ma helin adeegna ma helin mid kalaa u yimid intii oo kalu asna ka qaatay xukun baad riday halkan ka bax baad tiri mid kale xukunkii cagsigii soo riday asna dhinacii kale ka bax yiri waa uu ku diiday waad xirtaa ama waad dishay kii kalaa uu diiday asna waa xiraya uu dilaya wax bakaare ka dhacay beri dhowe waraa bakhaarka fur iyo bakhaarka xir muxuu ku nool yahay marka qofkaas war aniga fur hay dhihin kii iga xiray raadi soo xir ama soo dil saan xoriyad u helo aan u noolaado laakiin anigiina waad imaquuninaysa ama isaan iiga leexa asagu ha i xukumee marka dowladnimadii aragtida marka aad wadaagteen marka hore ciidanka aad ku dhisayseen ee dowladnimo aad ku dhisayseen goormay isbedeshay seesa ku ogaatay in aan dhabaha aad rabtay loo soconin ah in ciidanka la dhiso oo shabaab lala dagaalamo waxaan ku ogaaday ciidankii aan rabnay in shabaab lagu xoreeyo iyo barnaamijkii tusaalayaalkeeda intaan samaynay howlgalkii barnaamijka socdaa wuxuu bilowday in intuu mashruuc iska joogsado waxay ra qodob maqashay waxna hoo qabanaha marmar tuulooyin intii la aado laiskaga soo noqonayo yaryar ma ogiye ciidankiiyo la daldalayo baladxaawo u daldal maxaan ku ihaha galmudug u daldal meel hebel gee ciidankii loogu talagalay inay cadow la diraan inay siyaasadii lagu milansiiyo ay noqoto gacan loogu shaqaynayo arrimo haye markaan arkay malaayiin lacaga dadku waxay ihahan dowladda ugu corruption yarayd wax ka corruption badan ma aynan jirin waayo systemyo dhan maamulo dhan baa lagu dhisayay malaayiin lacaga lagu bixinayay malaayiin lacaga laga yaabo operation dhan oo ciidan ilaa ciidanku mushaar baad siisa howlgan buu u socdaa ciidamadiiola baabuurtooda waxay ku dayax tirtaan qaarkood la operationada ay qabanayaan waxay ku fushadaan kuwoodii dhaawacaha qaarkood ay maxaan ku irahdaa u helayn operationada qaar ay u taagan yihiin oo laga yaaba intaasoo tuulo ama intaasoo deegaan ama maxaan ku irahdaa 20-30 kilometer 1 million in lagu xorayn lahaa logisticadu u baahan yahay baa laga yaaba inaan la dhaqaaqin ee intaasoo milyan lagu bixiyo barnaamijyo kaleo siyaasadeed oon tara shari iyo miisaaniyada dowladeedii waxba soo marin ma nin baa jeefka iska bixinaya nin walbaa soo boorso watuu meesha u yimid waa magacii dowladda soomaa xataa hadday ciid nagu taageerayso oo dowladana siinayaan waa magacii dowladda wax maxaan ku rahaa lagu bixinayo markaan arkay baan waxaa idhi warniyo hadda mashruucii aada ninkan odagaa aada isku ogeydeen ee ahaa dalkan in laga xoreeyo extremistigaas dadka laynaya ee dadkana la daaweeyo oo laga daaweeyo amniga maxaan ku irahdaa amniga fikriga oo extremnimadan laga daaweeyo oo aan arkay inay xataa iska fudud tahay in ciidankii la dhex galo la ikhtiraaqo aragtiyooyin lagu beerto wax muhiiman aysan ahayn baa waxaan isrinayahow dee kalsoonida aan ku qabnayna keligii maaha soomaaliya oo dhan baa kalsooni aan caadi ahayn ku qabtay waniyo hadda ninkii aad dad ugu kalsoonaydan hadduu noocaa noqday cabdulqaadirow dee cid aada maanta u fadhisaahay may jirto intii ugu yaraan waxaad helaysaahay waa baraa-udidima inay dimadaada beri kuu noqotoon ilaahay aakhiro kugula xisaabtamin ilain xoog ay u baahan yihiin iyo aragti dadku u baahan yihin ama qiyaado dalku uu u baahan yahay haddaad isku mulaaxadayso ama iska aragtid
محان كرة هذا وإنا تراجعلني على خزائن الأرض حتى لغو ديبا وددكو كو دورتانكو عن صدعنا حتى واحد وقبان كرتد باد وقبان إسا حتى كلانا وقران وحال تهشي أدو براو أمام الله لغو ما قبصانية مركورتا يعني واحد أقوين وسببه أرنتا سعيدا محان مركو قرشاه بيه ولا لو قرشاه يغا أنيغا كوات لأن وحان حتى أن كهل كرنا واستراتيجية مهمة لكن تفاصيل ديتيلز إن وحا فافاهن وهذا قرشة أباهن إنستوشنس أما هي هذا إن لوجي جميو وهي هذا والباهي أي شقد هذا غيظو أي سي سيقبطو لكن أنا كو وحانو أركا طلقو استيب كان كو واد وحلا دحلورت وحن إن ليغا دحلو وآه طلقو إنو حصيلو أمني أهن أمني أهان نوحو كوحسي لكرا إن عيدانك حد جرا إيو وحي كلا إلوكا بكرا لهجا جيو هوغان كودا الكر لو قادو معنويات كودا لو سمايو وحلي التوجيه المعنوي أسكره مقران هاي وحو كتر ريو كنترول تشبيرين لو مسامين لما نبهول قلين هايو بل إن بضانو كمدع يغا تا عادة قار كود والفسادينية إد كنتروليسو لسعطاه مجرتو سند لبو صدح أفر بعد ما نيسا أيضونا ماشي للربي أبريشن جوك تا عادو لبا عصاني إن محان كورا هذا وضل كجرو أرنتا سايدا مركا مركي التب لوح تبو حبين إيدا كالليح بلود انتي لغو سمايو لفريسيو لأغا دورتا يا أكتف أو فعالة معنويات كودا أما فكر كودا أما وحي أدرى أعلم يان يو محان كورا مباديد عيدا نمانا لور ديسو تشبيلين كودا يعنش حوضا إنا لحقا جيو قيادو مداي سنة لسمايو أنونا أهرقعو القائد العام لقوات المسلح سمي سو أنو منا قونا يتليه عيدا كمحان كودا قلب كسيدي إنا عيدا كي هرقعو ونموذج التصالة أنو نقضو دلكي لحرايو dad kan marka xaq jirkaahi waxay noqonayaan saddex qaybood bay noqonayaan qayb marka horeba tan u raacday oo aan u adkeysan karin duruufta soo wajahday ee amni way iska soo xaroonayaan qayb lamaran habaabiyay oo u sameeyno xarumo dhaqan celin ee laga daaweeyo fikir ahaan loo daaweeyo waxaad karanaysa Algeria niman baa ka dhashay extreme no aanu ka dadka leeyniyo wadooyinka ugu jira xisbiba adigu maxaan ku raahdaa guuleystay waa la inqilaabay dibba ka dhac military ay isku dhacay fikir extreme marka dhacdashay dadka in la laayo bay dhacday wadaadeen ahaayeen niman culumaa oo murtaaniis oo shanaqitaab ah oo yimid shubahaadkii afkaartii ay ku duuleen bay kala doodeen ilaa waa xalliin waa xalliin cilad walba jawaabtoodu waa helen waxa dhacda marka هكان أم بكرنين الأمن الفكري واحد ليه هذا عرقت نبت كله دنك عرقت هذا ويلي ربع لصاقف تاي وعلى حري لبس صنع لو حكومة الشباب ويا بالعير ويلي رؤيت كيسير يو آه مركي الحكومة لبس صنع نينك وحرنا ما لنت للسود دايب وقارب قرح كل شيء كاميرا قبطي قف با كل نتاي ولا صاقف توالي توكت ويلكي ويلك اسمركا يا طيعي لماذا لما سنات بهستية إسلا أركتلي أساق به وحبسها وبح حد تاويم ليس وحد عدان كل شيء جيا أن دول استعجي نمن إكستريميست أو حق جرا أو أمريكيسا حبس على لوح حكومي وحبس قد حجوجا بدروس كآخر حبسي قف يوبا أو أما الله ساق بتي محن كور هذا تنبيه كلا أما بالله ساق بدين لقول على الله ساق بتوه حلا بحيليري baabu wuxuu ka soo baxay xabsigi asagoo fikirkii aaminsan shabaabka marka fursad ay ka dhaxayeen mar fursad ay meeshii xabsiyadii uu fursado meeshii ayaga la rabay in la dibeed garaayo lana doodo la daaweeyo temperature kooda la qiimeeyo extreme no level ka hadba u marayo dunida waa jiraan barnaamij badan oo duruus badan iyo khibrado badan iyo wax badan oo maxaan ku raadaa aruurinay baa jira noocaas qofkii marka muxuu soo baxayaa meeshan in lagu taqan celiyo lagu daaweeyay ahayd xabsigan hadii asoo cudurkii qof isbitaalka hargab loo geeyay
oo cagaar show meeshii ugu dambeysay ka soo qaaday ka war kala soo baxay soo dhibaato ma cudurro adag baa laga soo qaaday marka waxay noqonayaan qaybtaasi waxay noqonayaan qayb la daaweeyay bay noqonayaan marka qorshayaasha ugu waaweyn in adiga koobtaan rabaa qorshayaasha ugu waaweyn waxa weeye in amniga fikir ahaan iyo ciidan ahaanba loo hirgeliyo oo xag jirkaas dalka laga sifeeyo dib u heshiisiin deegaamada soomaalida iyo qabiilada leen sababo kaloo sababaha loo dhintay ka mid tahay in la xasiliyo in mooryaanta dadka dhacaysa ama isbaarooyinka ama dhiganaysa ciidan ama magac ciidan xataa dishibliinka hadduu ka xumaado ciidankii buliiska militaarada ahaa ciidan ah oo loogu talagalay inay anshaxa ciidan ama qofka qoriga wata anshaxiisa la sameeyaan ugu talga sida qofku si xorriyada uusan u baqin oo welwel mobeel lagaa qaato guri lagaa dhaco isbaaro lagu dhigto aadan uga welwelin arintaas markii la xasiliyo axzaabtii in la furo one man one vote dadku ay u codeeyaan maxaa dhalanayn marka hatana xasilooni siyaasadeed political stability markuu dhasho maxaa markaas kadib dowladnimadu waxay u gudbaysaa waxa leedahay good governance waxaa aada loo kontrolayaa yani maxaan ku raadaa dowlad wadaagii wanaagii iyo hay-adihii dhismashadoodii intaas intay socdaanna waxyaala ku garab dhismayaa jira oo ay ka mid tahay garsoorka ay ka mid tahay dib u eegistii dhammaystirkii dastuurkii ay ka mid tahay dastuurka waxaa ka mid a maxaan ku raada garsoorka maxkamadii ilaa maxkamad sare laga gaaray markuu dastuurna dhismo maxkamad sarena ay dhisanto axsaabna ay dhismaan doorashona loo dhaqaaqo ciidan siyaasadda ka madax bannaan oo towjiih ama jahayn macnawi xoog badan leh wadaniyadeed ay ku jiraan akhlaaqiyadeed ay ku jiraanna leh dalkaas isaga ahi wuxuu u gudbayaa waxa la yidhaahdo development ama horumar buu u gudbayaa marka anigu waxaan qabaa kow amnigaas in la fusugo oo noocyada qeybahaas kala duwan leh labo in la dhammaystiro dastuurka iyo hay-adaha garsoor shuruucdii maxaan ku rahdaa doorashooyinkana doorasho u qalanta wadciga amaanta ku jiran laga sameeyo kadibna wanmo axsaabtii la furo doorashona dalka la geliyo intaas hadaan qabanno soomaalidu ayadaa wadada horumarka iyo developmentga sameynaysa waa dal waacida waa dal 30,000 oo kilomitir oo bada leh oo bad maaha inuu badda uu xeebta ugu dheer afrika inuu leeyahay maaha ee haddana xeebta ugu qanisa badweynta hintii uu leeyahay badda ugu qanisa badweynta saddexda bade pacifica waxa uu qanisan maxaan ku rahda chili atlantica waxa uu qanisan maxaan ku rahdaa morocco iyo mauritania meesha udhexaysa badweynta hintiina xeebta soomaaliya iyo maxaan ku rahda meesha leeyahay seychelles inta dhulkaanba ugu qanisan oo duufaanadu cuntooyinkay soo jiidaan oo meesha keena maraakiibta adduunkuna waa meesha wada dhacayaan oo wada xadayaan dadka baddaas leh oo 8 million oo maxaan ku raha hektaroo dhul beereed u qadma leh 12% dalka maxaan kura 100 million oo neef leh macaadinta iyo badroolka ku jira aysan caadi ahayn cimilada ay leeyihiin keliga dalxiis ku firan ay jirto dad maskax ahaan u wada firfircoon oo ganacsiga ku fiican ah ummadaas ayadaa marka maxay kale u baahan tahay xasilooni amni mid siyaasadeed inta kale institution cadaalad inay helaan amnina helaan ammaanana aada ka shaqayso bunuugtoodii iyo systemkoodii maaliyadeed aada u fariisid intaas bay u baahan yihiin aada iyo aada u mahadsan tahay wuxuu ahaa cabduqaadir sheekh cali baqdaadi oo barnaamijkan aan ku wareysanayna ahna masharax u taagan xilka madaxtinimada waddanka waad ku mahadsantahay in daawashada barnaamijkan intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsaned